Halkani waa ceelka cadweyne oo ku yaalla duleedka degmada Xudun. Waxaa maalin walba ka caba ilaa 10,000 oo neef. Maayar ku-xigeenka degmada Xudun oo socdaal ku tegay isaga oo u kuurgelaya xaaladda dadka soo guurtada ayaa waxa hadalladiisii ka mid ah sidan. Waxaan aad iyo aad aan u salaamayaa dadweynaha reer Sool siiba degmada Xudun. Halkan waxaa ka jira dhibaato aad iyo aad u fara badan, soo guurto dhibaato haysato. Waan colaadi wadin, waan bugta wadin, abaare wado. Waxaan baaq u dirayaa dowladda Soomaaliland, gaar ahaan gobolka Sool iyo hay'adaha dowliga iyo kuwa maxalliga ah. Dadka dhibaataysan oo abaartu iyo haraadku iyo dhibaatada wada oo gaadiidku laba gurayo oo xooluhu iyo maatadii iyo ceelashii iyo geelashii intuba isku basharan yihiin, in la soo waraabiyo, la soo gargaariyo, gargaar degdega lala soo gaadho, Ilaahay loo baryo, Ilaahay lala kaashado ayaanu ka baryanaa. Waxaanu aad iyo aad aan ugu celcelinayaa, ugu baaqayaa maamulka Soomaaliland inuu soo gacangeliyo dadka soo guurtada abaartan ka jirta degmada Xudun ilaa gobolka Sool ilaa iyo meesha la yidhaahdo Kulaal ilaa Orboogays. Soo guurtadu waa noo dhaafisaa. Maamulka Soomaaliland waxaanu ka codsanaynaa inay dadkan dhibaataysan oo abaartu wado oo haraadku wado inay soo farageliyaan. Aad baan idiin salaamayaa. Guurtadan ka mid ah dadkana soo dhaweeyey oo reer Xudun waa salaamaynaa 14,000 waana in ka qaadan. Meeshaan waan ka yimid waxaa la yidhaahdaa Balbusle. Ninkii yaqaan baa yaqaan, waa Cadduun. Intii haatan bil iyo bar geedi baan ahaa, bil iyo bar geedi baan ahaa. Waa dhif habeen intaan xero galay aan u soo dheelmaday. Waa xilli baadiyay gashay ama biyihii iga kala goyay. Intaa aan soconayay waxaan doonayay deegaan nafac, meel wax qabteen. Inta aan ka yimidna weli lagama hoosi, abaartaa loo fadhiya. Haddeed waa inay ka mahaad celinaynaa 100%. Waa daalannahay, waa soo hawshoonnay, waanu soo caajisnay. Haddeed dadkii meel ma wada joogo, laakiin annaga lafteeya waa jecelahay in la soo dhaweeyo. Ammaanka iyo nabadgelyadana waa in la qaadan. 100%, waa mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaah. Anigoo ku hadlaya afka degmada Xudun, haddii rabiidankeeda leeyahay dadka soo guuray ee abaartu waddo in la soo dhaweeyo. Dadka abaartu waddo iyagan waxaan leeyahay dooxooyinka gudahooda yaan la degin. Waa in qaraysta dooxada la degaa oo aan dooxada gudaheeda lagu furin, dhirtana aan si xun loo jarin, dadka dadweynaha Xudun ku nool iyo nawaaxigeeda ilaa Awrboogays, ilaa maxaan ku dhahdaa Dhaban, ceelasha, cawska, intaba ha lagu soo dhaweeyo, baraagaha loo furo. Maalinba cid baa la caawiyaa. Maanta caawimay dadkaasi inooga baahan yihiin iyo inaynu xoolaha degmada Xudun waxaa looga soo guuray waddan ballaaran oo ilaa iyo gaalkacyo ilaa iyo meesha la yihahdo Buu Hoodle ilaa nawaaxiga Hawd oo dhan ayaa laga soo guuray, ilaa Bari, ilaa Caabudwaaq ayaa laga soo guuray. Waddanka lagu soo guurayna waxa weeye gobolka Sool siiba degmada Xudun iyo nawaaxigeeda ayaa dadkaasi ku soo guureen. Waa dad aad u fara badan, aad u fara badan weeye. Marka waxaanu dadka u sheegaynaa deegaanka inay dadkaas soo dhaweeyaan mar labaad iyo mar horeba waxaanu u sheegaynaa inay dadkaas soo dhaweeyaan, oo hadday deegaanka tahay iyo dhuldegista ay tahay iyo hadday tahay ceelka iyo hadday tahay, inay dadka ka qayb qaataan soo guuray ee dhibaataysan, ee abaareysan, ee haraadan, ee aad iyo aad u liita, ee diiftu ka muuqato. Qaarkood 6 habeen iyo 7 habeen iyobay gaarisaa raayeen oo raayeen. Marka maamulka laftiisa iyo hay-adaha waxaan u sheegaynaa inay soo gacan geliyaan oo wixii ay ka caawin karaan ay ka caawiyaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaah.